Assalamu alaykum kuso dhawaada YouTube ka maareeya channel nin ayaa soo toosaya waxa uu is arkaya isagoo ku dhex jira sanduuq aad u weyn isaga waxba ma xasuusto mana oga waxa ku dhacaya ninkan magaciisa waa Jack waxa uu banaanka ka arkaya shan sanduuq oo lamid ah isla sanduuqa uu ku jiro isaga waxa uu ku qeylinaya in la caabiyo balse cidna uma jawaabayso isaga waxay ula muuqanaysaa inay ebri yihiin dhammaan sanduuqyada kale isaga waxa uu qaadanaya in kaligiisa uu halkan ku xayiran yahay Jack waxa uu bilaabaya inuu jabiyo sanduuqa si uu u furo isla waqtigaana waxa uu haraatirayaa sanduuqiisi uu jibiyo sidoo kalena waxa uu bilaabayaa inuu garabkiisa ku jibiyo balse ugu dambeyntii uma shaqaynayso arrinka waxay u muuqanaysaa in sanduuqu uu aad u adag yahay Jack waa uu ku daalay furitaanka sanduuqa isaga waxa uu soo xasuusanayaa in weli uu haysto taleefankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan waxa uu bilaabayaa inuu waco booliiska balse waxba uma tarayso si walba oo uu u waco booliiska Jack taleefankiisa hawada ayuu ka maqan yahay isagoo niyad jabsan Jack mar kale waxa uu bilaabayaa inuu garaaco sanduuq duqaysi uu isaga furo balse mar labaad uma shaqaynayso arrinka hadda Jack waa uu iska joojinayaa garaacitaanka sanduuqa si kadisa waxa uu arkayaa sanduuqa alwaaxa ka samaysan inay ku dhagan yihiin musaabir aad u badan sidaa daraadeed waxa uu soo bixinayaa furihiisa si uu musaamirta uga saaro alwaaxa waxa uuna bilaabayaa in si tartiib ah uu soo bixiyo musaabirtii fikraddan aad ayay u wanaagsan tahay balse xaqiiqdii ma ahan mid fudud maalintii oo idil ayuu ku dadaalayay si uu soo saaro musaabirta balse wax faa'iido ah kama helayo sababtoo ah sanduuq dibadiisa waxaa ku dhagan alwaaxyo kale oo musaabir ku rakiban Jack gabi ahaanba waa uu wareerayaa wuu daalayaa wuuna baahanayaa isaga halkaa ayuu seexday waxa uu soo toosayaa subaxdii xigtay Jack aad ayuu u yaabayaa markii uu soo tooso waxa uu sanduuqii ku dhex arkayaa biyo iyo cunto isaga aad ayuu u gaajoonayaa wuxuuna cunayaa dhammaan cuntadii loo keenay quraacda kadib Jack waa uu soo istaagayaa waxa uu si kadisa u arkayaa buug yaala banaanka sanduuqa sidaa daraadeed waxa uu xari ku xirayaa jaakadiisa daal iyo dadaal badan kadib waxa uu soo qabanayaa buuggii yaalay banaanka sanduuqa waxa uu gacanta ku dhigayaa buuggii kadib markii uu buugga furo waxa uu arkayaa qoraalo iyo sawiro la yaab badan isaga xitaa sawirkiisa waa uu ku arkayaa buugga tani Jack aad ayuu uga argagaxayaa isla waqtiga Jack waxa uu maqlayaa dhabaqa helikopterka oo yeeraya kuna duulaya cirka waxa uu soo degdegayaa daaqadii wuuna qeylinayaa balse maadaama diyaaradda helikopterka ay aad uga sareyso cidna ma maqlayso diyaaraddii helikopterka dhanka kale ayay u leexanaysaa wuxuuna arkayaa diyaaraddii oo ka tagtay Jack waa uu niyad jabayaa waxa uu fariisanayaa dhulka waxa uuna bilaabayaa in taleefankiisa uu ku duubo hadalladiisii ugu dambeeyey habeenkii markii la gaaro waxaa shidmaya nalalka sanduuqyadii kale Jack si dhaqsi leh ayuu u soo istaagayaa si uu u fiiriyo waxa uu arkayaa nin kale oo halkaa loo soo diray Jack waxa uu bilaabayaa inuu u yeero ninka u xiran jaakada madow balse ninka wata jaakada madow uma jawaabayo isaga waxa uu u soconayaa si quman Jack aad ayuu u wareeray sanduuqa kasoo horjeedana kama yeerayo wax dhawaq ah haweenay ayaa hurdada ka kacaysa waxay arkaysaa iyadoo ku dhex jirta sanduuq aad u weyn haweenaydii waxa ay si adag u riixaysaa sanduuqii ka samaysan alwaaxa balse iyada ma riixi karto waxay isku dayaysaa inay dirsato caawimaad balse taleefankeeda uma shaqaynayo haweenaydii waxay bilaabaysaa inay qeyliso si loo caawiyo Jack waxa uu ku jiraa sanduuqa kasoo horjeeda markii uu maqlo codkeeda iyadoo oranaysa i caawiya isaga sida ugu dhaqsiyaha badan waa uu soo istaagayaa Jack waxa uu sheegayaa haweenaydii inaysan iska dhameen energigeeda isaga waxa uu ku oranayaa waxaan halkan ku xiranahay labo maalin wax waliba waa uu isku dayay wuuna kasoo bixi waayay sanduuqa haweenaydiina waxay noqotay isla sidii Jack iyada waxba ma xasuusan karto sidoo kalena ma oga sababta ay halkan ugu xayiran tahay isla waqtigan Jack waxa uu buugga ka baranayaa gabadha magaceeda buuggii uu helay waxa uu ku qornaa in gabadhan magaceeda uu yahay Julia isaga waxa uu isweydinayaa sababta warbixinada ay ugu qoran yihiin buuggan Jack ma fahmayo sirta ku jirta arrinkan waxa uuna is-oranayaa waxa macquul ah in sanduuqyada kale ay ku jiraan dad kale sababtoo ah buugga waxaa ku qoran warbixin ku saabsan lix qofood waqtiga intii ka soo hartay Jack iyo Julia waxay bilaabayaan in ay isbartaan waxaana halkaa ka dhalanaya in ay isjeclaadaan afarta sanduuq ee kale ee dadka ku jira xitaa waxay bilaabayaan inay isbartaan midba midka kale falcelintii ay sameeyeen markii ay halkan yimaadeen waa isla sidii ay sameeyeen Jack iyo Julia way niyad jabeen way xanaaqeen waxaana ku dhacday nasiina la'aan balse Jack iyo Julia xaaladoodii waa ay dejiyeen maalmihii xigay qof waliba waxa uu ka hadlayay sidii ay kaga baxsan lahaayeen halkan inkastoo halkaasi loogu keenayay biyo iyo cunto balse waxay ku noqotay waqti aad u dheer qof waliba waxa uu bilaabay inuu noqdo nasiina la'aan maalintan David waxa uu ka faa'iideystay ninka wata jaakada madow kadib markii uu keenay cuntada isaga waxa uu ka baxay albaabkii waxa uuna ku dhex cararayaa keymaha balse habkan fudud aad ayay u xun tahay in lagu baxsado habkani waa uu shaqeyn waayay David waxa soo hareereeyay nimanka wata jaakada madow kadib nimankii watay jaakada madow gacmahoodii ayay kor u qaadayaan kadib markii
uu yareey dhawaqa xabada David marnaba dib uma soo noqon. Qof waliba oo halka ku xiran waa uu ka argagaxaya arinkan. Waxay u muuqanaysaa in ayaga weligooda ay halkan ka soo bixi doonin maadaama ay u xayiran yihiin nimanka wata jaakadaha madow. Maalmaha xiga wali cuntadii waxaa loogu keenayaa si qarsoodi ah. Nimanka wata jaakadaha madow ma doonayaan in ay dhintaan dadkan. Tani ma waxay la mid tahay in nimankan wata jaakadaha madow ay soo xirteen dadkan? Jaag wali waxa uu raadinayaa wadadii uu ku baxsan lahaa. Sanduuqa gudihiisa waa uu ka furay dhammaan musaamiirtii. Hadda waxa uu ku fakarayaa oo uu isweydinayaa sakuurad mise wax kale ayaa ku xiran banaanka sanduuqa. Ugu dambeyn waxa uu ka warhelayaa in log uu ku xiran yahay sanduuqan. Ugu dambeyn Jaag waxa uu taleefankiisa ku sawiranayaa logii ku dhagnaa sanduuqa si uu u arko xarfaha ku qoran logga. Jaag waxa uu soo xasuusanayaa warbixinadii ku qornaa buuggii. Isaga waxa uu helayaa nambaro iyo xarfo ku qoran sanduuq waliba oo halka yaala. Tusaale ahaan isaga waa hal N, Julia waa laba E, kuwa kalena waxaa lagu aqoonsanayaa 3W456A. Jaag waxa uu gelinayaa koodkii, xaqiiqadiina albaabkii waa uu furmayaa. Waqti uu ku fakaro ma haysto, Jaag waxa uu degdegayaa sanduuqyadii kale si uu uga furo kuwa kale ee ku xiran sanduuqyada, wuxuuna u kaxaynayaa dhanka iyo kaymaha si ay uga baxsadaan halka ay ku xirnaayeen. Intii ay ku jireen baxsashada, Julia sikadiisa waxaa lugta u galaya geed weyn oo halka yaalay. Jaag ayaa u soo laabanaya waxa uuna doonayaa inuu badbaadiyo iyada, balse labadoodii waxaa soo qabanaya nimankii xirnaa jaakadaha madow. Saddexdii kale xitaa waa la soo celinayaa. Hadda qof waliba ma jiro wax uu samayn karo. Nimankii watay jaakadaha madow dhammaantoodii waxay soo hareereynayaan dhalinyartii ay soo xirteen. Intaa kadib nimankii watay jaakadaha madow waxay kor u taagayaan gacmahoodii. Waxay u muuqanaysaa inay amar bixinayaan nimankan wata jaakadaha madow. Dhalinyaradii markii ay ku fakaraan in noloshoodii ay u dhammaatay, dayax gacmeed aad u ifaya ayaa ka soo muuqanaya dhanka iyo cirka. Dayax gacmeediina waxay arkaysaa 5 qofood ee dhulka joogtay. Wax yar kadib Jaag ayaa soo toosaya. Waxa uu arkayaa isagoo dul jiifa buuraha. David iyo Jaag horey ayaa loo waayay, dayax gacmeediina horey ayay u sii baxday. Marka xiga Julia ayaa u sheegaysa in nimankii watay jaakadaha madow ay ku dhaheen ayada in Jaag dhab ahaantii uu ku xirnaa meeraha Maris, balse Maris waxaa ka soo kaxeeyay dayax gacmeedka. Sidaa daraadeed Elianiskii waxay kaxaynayaan 3 nin iyo 3 haween si ay ugu noolaadaan Maris, sababtoo ah dhulka cidna kuma noola. Lixdoodana waxaa laga soo qaaday dhulka waxaana la geeyay Maris. Filimkani waa filim aad u cajiib badan. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad komentiyada igu soo qoraysaan. Cagahaaga ayaa muujinaya macluumaad muhiim ah oo ku saabsan dabeecadahaaga iyo shakhsiyadda qofka aad tahay. Dhinaca kale, qaab dhismeedka cagahaaga waxay inta badan saameyn ku yeeshaan dheelitirka jirka iyo habka uu qofku u socdo. Cagaha iyo ciddiyaha qaabkooda ayaa ka turjumaya dabeecadaha uu qofku leeyahay. Tusaale ahaan, dadka cagaha yaryar waxay jecel yihiin nolol wanaagsan oo heer sare ah in ay ku noolaadaan. Marka suulasha la eego, waxay ka turjumayaan calaamado cajiib ah. Dadka suulasha dhaadheer waa kuwa hami sare leh, halka kuwa suulasha waaweynna ay yihiin kuwa caqli badan. Ugu horeyn, fadlan saan u kala ogaano in muqaalada noocan ah aan soo badinayno. Fadlan tixgeli inaad like ku muujiso. Waadna ku mahadsantiin sida quruxda badan ee aad inoogu wada like gareysaan muqaalada aynu soo gelino. Okay, haddaba aan u galno. Cagaha waxay u qaybsamaan 4 nooc: A, B, C iyo D. Aan ka bilowna A. Cagaha isku eg. Waxaa isku eg labada far ee suulka ku xiga, waxaana loo yaqaanaa cagaha Roomaanka. Dadka noocan ah waa kuwa xooggan oo dabeecad wanaagsan. Waxay si aad ah u xiiseeyaan waxbarashada. Waa kuwa dhaqan wanaagsan oo degan, waxayna jecel yihiin inay markasta guuleystaan. B. Cagaha laba jibaaran. Dadka leh cagaha noocan ah ee isku eg dhammaan faraha waa kuwa wax badan raadiya oo qiyaasta ku fiican. Wax walbana way baaraan kahor intaysan go'aan qaadan, iyagoo qiimeeya faa'iidada iyo khasaarada ficil kasta ka dhalan kara. Dadka noocan ah qofna uma ogola inuu saameyn ku yeesho, waxayna mar walba ku socdaan fikirkooda. Waana kuwa la aamini karo, shaqadooda ma jecla in ay dhaxda uga tagaan. C. Cagaha u eg giriiga. Waa dadka cagaha farta suulka ku xiga uu u dheer yahay, wuxuuna u eg yahay qaabka sida xagalka. Dadka noocan ah waa kuwa aad u firfircoon oo hal abuur leh, waxay jecel yihiin waxqabadka. Waana kuwa xamaasad badan, sidoo kale waa kuwa aad u karti badan, waxayna ku fiican yihiin dhiirigelinta dadka kale. D. Cagaha faraha ee u samaysan qaabka janjeera. Dadka leh cagaha noocan ah waa kuwa ku qanacsan waxa ay heystaan, waana kuwa niyad wanaagsan oo la isku halayn karo. Ugu dambeyn, haddii aad ka heshay like saar si aan u soo badino muuqaalada noocan ah, mahadsanid.